allah uu naxariistay waxa dhowaan magaalada jigjigaal ku geeriyooday hogaamiyihii khatwo cali khaliif flayd waxaa jiray wararkaasi soo baxayay ee sheegayay in ay jiraan waxyaabo sun ah oo geeridiisa ka dambaysay. waxaan haddaba si aanu xaaraddaasi wax uga ogaano aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay kayse cabdi yuusuf, isla markaana ka mid ahaa xubnaha hogaankana ugu waaweyn amba siyaasiyiinta khaatumo ee sida aadka loo yaqaano. ugu horeyn, kayse cabdi yuusuf, ku soo dhawow telefishinka badda cas, bal arrintaasi maxaa kala socotaan? baaritaankaana waxay ku xaqiijiyeen in wiilkaasi u dhintay covid-19 sidasbiena u shaaciyeen. ka gabaab waxaa yimid caayadii iyo qoyskii oo ay hogaamineyso farmadii cali khaliif oo maryam, iyaga markaa iyagoo ka duulay hadalada dadadooda kusoo dhacaya iyo xunatashiinkaas waxay codsadeen bal in baaritaan labaad la sameeyo. sidaan ka warqabno, baaritaankii labaadna waa la sameeyey, waxaana caddaatay caalii inuu lagu dhintay covid-19 ama coronavirus. ninkaasi xanuunka u dhintay iraayada ku sababay wax sun ah iyo wax idmu darno u geysanaysana ma jirin. anigu ahaa oday weryahana siyaasiga soomaaliyeed inbooda jeceshahay in haatan looga cabsi qabay ama lagu marayaana haba yaraatee ma jirin. warwarkaas hadduu soo baxayna war aan sar iyo raal yahay meeye warbigoodu waa iyeye xanuunka caalamkala hala keenay dalkasta faran baxan ku haya unbaa sabab looga dhigay maalintiisuna dhintay intaa unbaa ka hadan karaa. waxaa jirta khaatumo iyo somaliland ay heshiis wadagaleen, waxaad ka mid ahayd xubnihii joogtada ahaa oo soo xulay dhinaca khaatumo inay wadahadallada ka qayb galaan. saadiiyaan go-aamaduna ay ka gwaayeen maadaama allah unaxariistay cali khaliif geeriyooday, maxaa idin ajanda ah tallaabadaasisa sidee loo sii wadayaa? halkee ay ku dambaynaysaa hawshaas? allah unaxariiste hogaamiyaregii iyo odaygii ma hogaamiyay hadduu dhintay waxaa weeyaan cidla kagama tegin hawshan. khaatumo waa system jira oo abuuran oo galayaasheedii oo dhan leh rag baan la shaqaynaynin. sababkiiu lahaa iyo luminaduu lahaa iyo aragtiduu lahaa in annagu mar walba aan dhamaystirno oo ku shaqayno waa qabnaa, oo ayna noqon xaali hadduu dhintay. jeedooyinkiisii ahdaaftiisiina waa dhibatay, cid kala dambeeyeen inaan bixin maa insha allahu aan rajaynaa. annagu mar walba diyaar waxaa u nahay inaanu aragtidii ogaanahay aanu sii wadno sii dhamaystirno haddii aanu ka helayno walaaladeeda dhanka somaliland. maadaama ood guddigaasii gaarkaa ka mid ahayd amba xubnaha mas-uuliyiinta khaatumo matalayay ka mid ahayd, bal heshiisyadii haddii aad qodob iyo laba ku noqoto maxaa ugu waaweynaa ee aad doonayseen? waxaa ugu waaweeyaa oo dabarku ahaa in la helo somaliland wanaagsan oo layahay. waxaan doonaynay waxa weeyaan somaliland wanaagsan oo la wada leeyahay oo loo sugan yahay oo geesa gees kan wada leh somaliland iyo maamul iyo nidaam ay wada leedahay in la helo ayaan doonaynay. somaliland u sugan siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha ciidamada iyo
waxay la mida ayaa dareenay waxa uu hadii taa leelana annaga dee guud bayno ahayd oo keligeeda guud ma ahayne somaliland oo dhan iyo shacabkeeda iyo intaas dalka iyo dadka oo wax ka dhexeeyaan bay guud lahayd haddii taa la waayana dawadka jabaxa oo qaatimo oo ku gaara ma jiraane waxay tahay guuldarro dhacday oo ku dhacday runtii xukuumadda somaliland kaasimo iyo shacabka somaliland oo dhan guuldarro ku dhacday bay noqonaysaa wax annaga noo daara ma jirto annaga waxaa nagu waajibaa intii aan sabri karno iyo intii wax waxaanla laga samayn karaa oo la raadin karo ba inaan dulqaadkeeda yeelano aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa telesom. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.